waxaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed International Airport lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo duqa degmada Gaalkacyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed Cumar iyo Nabadoono iyo Haween soo dhaweyn kadib waxa ay si wada jir ah gudoomiyaha iyo duqa degmada kula hadleen saxaafadda iyagoona ka warbixiyay safarkooda ay kaga yimaadeen Jabuuti. Tababarkaas oo muddo gaaban halkaas aan ku maqnayn oo ku qaadanaynay anagoo ah labada dhinac oo Galmudug iyo Puntland oo isugu jira odayaal iyo maamulba aan isugu jirno iyo dhalinyaro iyo haween ba aan ka koobannahay tababarkaas aan ku soo qaadanay. Midda kale waana isfahannay oo dad ma garanaysaa isku mida oo isfahmay oo soo wada hadlay oo soo wada sheekaystay oo awalna wada shaqaynayay baan ahayn. Tababarka aan soo qaadanayna waxaan filaynaa inuu garanaysaa si weyn noo anfici doono haddii alla idmo khilaafka iyo wada xaajoodku ahaa. Halkan waxaa ka jira khilaaf iyo wada xaajood baa looga baahnaa. Marka waxaan filaynaa haddii alla idmo in aanu markaan dabaqno oo ku shaqayno tababarka aan soo qaadanay inaan ku faa'iidi doono insha allah. Intaa waxaan ku darayaa waxaan salaamayaa dhammaan dadka i dhageysanaya oo reer Mudug. Horta waxaan tababarka u aadnay oo waqtiga badan ugu maqnayn waxay ahayd in aan baahida halkan taal sidii aan u dabooli lahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan daboolayno masalan haddii hadda masalan tusaale yar oo ka mid a aan ku siiyo hadda waxaad tusaale ka mid a yani duruusta aan meesha kasoo qaadanay ama tababar ka mid wax anagana la sahlan laakiin waxweyna baa matalan aan ku siin karaa. Matalan waxaa ka mid ahayd nacaybka in layska daayo, sidiisaba qofku inuu nacaybka iska daayo oo haddaad wax nabcaatid waxaad noqonaysaa liito oo bulshada ugu liito oo ugu hooseeya aad noqon. Waayo nacayb baa iska kaa jira, wax ma wanaajin kadhid, wax ma horumarin kadhid, dad ma heshiisiin, dabadeedna caafimaadkaagaaba xumaanaya adiga laftigaaga. Marka matalan kelmaddaa keliya nacaybka in layska daayo ah macnahaas weyn bay leedahay. Marka insha allah waan dabaqaynaa, waana ku shaqaynaynaa, dadkana wax weyn baan usoo hoyaynaynaa insha allah. Dadkana waxaan leenahay nala shaqeey oo inaan shaqayno nabadda ka shaqaynaan rabnaa. Wax badan baa dhibaato iyo colaad la abuuray, haddaba dadku waxay waa bisil yihiin oo waxay rabaan in ay nabad siday u abuuri lahaayeen baa intooda badan ay rabtaa. Sida loo xaliyo meelaha mashaakilaadku ka dhacaan, dariiqooyinka iyo hababka loo maro, dad kala aragti ah, kala diin ah, kala dhaqan ah, kala dabeecado gedisan, colaadoodu laga yaabo inay waqti dheer soo jirtay, sida wada xaajood loogu sameeyo, dabcan Soomaaliya oo dhan baan isleeyahay way u baahnayd duruustaasi tababarkaas. annaga reer Gaalkacyood ahaana si gaaray noo qusaysay, waayo markaan casharada qaadanaynay markii South Africa iyo Filibiin iyo Syria iyo meelo caalamka ka mid oo mashaakilaad waaweyn ka dhaceen, waxaanu annagu isku hayna markii la barbar dhigana waxayagu ay noqonayaan waxaan macno badanba samaynayn. Aragtiyahaas adduunka oo kala duwan iyo culuum laga soo diyaariyey sida mashaakilaadka loo xaliyey yaanu soo qaadanay. waxaanu rajaynaynaa haddii alla idmo inaanu cilmigii aanu soo qaadanay iyo waayo aragnimadayadii iyo wixii khibradii caqliga awal nagu jiray inaanu ku baysgarayno duruufaha maanta ka jira gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. insha allahu ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. awalna nabaddu waa jirtay, waana xallin jiray khilaafaadka, laakiin xoogaa dee maalin kasta un cilmigii wixii kuu kordhaaba waa waayo aragnimo un baa noo soo kordhay iyo nidaamkii oo xadda xoogaha saanu isleenahay qaababkii sidii wax loo kala horumarin lahaa iyo yaan duruusta ku soo qaadanay. insha allaahu waxaanu soo qaadanayna dadka waa la wadaagi doonaa gobolka Mudug guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Gaalkacyana waxaanu rajaynayaa nabad. Barnaamijkaas waxaa la socda oo hadda aanu hay-adahaas iyo beesha caalamka hadda intii aanu ka aragnay ay ballan qaadeen haddii Gaalkacyo ay nabad noqoto inay ka daba imaan doonto haddii aan la idmo magaalooyinka kale waaweyn oo aada u dhismaya Soomaaliya, oo reer Mudug iyo reer Gaalkacyood bay dan u tahay inay nabad helaan si ay horumar u sameeyaan. waxaanu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo
sidii gaalka ay nabad u noqon lahayd, dadkeedu ay nabad ugu noolaan lahaayeen, horumarna ay u samayn lahayd, qof kastoo gaalka ay ku noola uu u heli lahaa amni uu isku halleeyo, haddii wax dhacaanna wax lagu xallilo, haddii kalena hadda intaan wax dhicinba sidii looga hortegi lahaa. Waa mas-uuliyad reer gaalkacyood oo dhan saaran arrintaas. Maamulka gaar uma saaro, odayaasha gaar uma saaro, culimada gaar uma saaro, bulshadoo dhan ba arrintaas laga rabaa. Aad baana u mahadsantahay Isaale Cabdisalaam Ibraahim Karaam, Radio Daljir, Gaalkacyo.